dugsiyada Nuruddin Nuruddin Schools. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan arday wa barnaamijkeena waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuruddin gaar ahaan qaybaha Hawaadle 150ka iyo Sheikh Madar ardayda dhigata fasalada 7aad maadada science-ka. Arday 10keenii kan ka horeeyay waxaynu ku soo falanqeynay water pollution, dhiqowga biyaha ayaynu soo falanqeynay. Waxaynu soo falanqeynay properties of pure water, astaamaha lagu garto biyaha nadiifta ah oo aynu nidhi biyaha nadiifta ah waxa weeye waa no color, no smell and no taste, urna ma leh, dhadhanna ma leh, midabna ma leh. Waxa kale oo aynu casharka hore soo falanqeynay the main causes of water pollution, waxyaabaha ugu waaweyn ama ugu muhiimsan ee sababa dhiqowga biyaha. Waxa kale oo aynu casharka dhammaadkiisii kusoo aragnay dhibaatada ka dhalanaysa dhiqowga biyuhu cidda ay ku dhacayso oo ay ka mid yihiin human beings, bini'aadamku ay ka mid yihiin. Maanta ardayay casharkeennu wuxuu ku saabsanayn baran doonaa making polluted water safe for drinking, sida biyaha wasakhoobay loo nadiifinayo. Maanta ardayay waxaynu baran doonaa sida biyaha wasakhoobay loo nadiifinayo si mar kale loogu isticmaalo. There are three methods, waxaa jira saddex hab of making polluted water safe, saddexdaa hab oo biyaha dhiqoobay lagu nadiifin karo, which are boiling, kuwaasi oo kale ah hababka la yidhaahdo boilingka ama habka boiling, habka karkarinta biyaha in la karkariyo. Waayo habka labaad oo ah chlorination, in laga saaro chlorinta ama lagu daro chlorine, sorry, in lagu daro chlorine oo lagu maade chlorine lagu yidhaahdo maade la yidhaahdo chlorine ayaa lagu darayaa, and filtration iyo habka meeritaanka. Saddexdaa hab baynu arday daraaseynaynaa oo chapterkeenan qayb casharkiisan maanta aynu dhiganayno aynu ku baranaynaa. Waa saddex hab oo biyaha loo nadiifiyo, waxay kala yihiin boiling, karkarinta, chlorination, chlorine ku darista, and filtration, habka meerista. Waay saddexdaa habadaba siday u kala horeeyaan baynu ardayay u sharaxaynaa, waayay siday u kala muhiimsan yihiinna casharka dhammaadkiisa ayaynu tilmaami doonaa. Waay boiling waa karkarin weeyaan, waa in biyaha la karkariyo. Boiling karkarintu kills germs, waxay dishaa jeermisyada, that can cause diseases, jeermisyadaas oo sababa cudurrada. Make sure, hubi that water is boiled, okay, in biyaha la karkariyo, before using it, intaan la isticmaalin ka hor, and avoid iskana ilaali ama kana ilaali contaminating it, inay dib u wasakhoobaan, by keeping it adagoo ku shubaya ama ku kaydinaya in clean containers, well, ama weelal nadiif ah. Why and using clean containers, isla markaana uu isticmaalayo weel nadiif ah for drinking, marka laga cabayo ama marka biyo laga darsanayo. Halkan ardayda waxaa loo jeedaa habkan, waxaa la yiraahdaa habka karkarinta. Biyaha waa la karkarinayaa, dabcan biyaha la karkarinayo xadigoogu wuxuu noqon karaa biyo yar, biyaha aad u fara badan lama karkarin karo. Biyaha marka la karkariyo waxaa ka dhimanaya temperature-ka aad u sarreeya, wuxuu ka dilayaa wixii jeermisa ee ku jira biyaha ayuu ka dilayaa. Jeermisidaasi oo biyaha haddii ay noo raacaan kan ka sababi kara diseases, cudurro. Jeermisidaas oo haddii ay noo raacaan biyaha waxay sababi karayaan ama waxay keeni karayaan diseases, cudurro ay sababi karaan. Make sure, hubi that water is boiled, in biyaha la karkariyo, before using it, intaan la isticmaalin ka hor, and avoid contaminating it, kana ilaali biyaha inay dib u wasakhoobaan, by keeping it adoo ku ilaalinaya ama ku shubaya, okay, in clean containers, weel nadiif ah ama weelal nadiif ah. Okay, and using clean containers for drinking, marka biyaha la darsanayo si loo cabo waa in la darsado biyo weel nadiif ah. Marka biyihii weel nadiif ah lagu keydinayaa, marka la isticmaalayo la soo darsanayana waxaa lagu soo qaadayaa weel kale oo nadiif ah ayaa la gelinayaa, la darayaa. Biyihii haddii aad nadiifiso oo aad ku shubto weel aan nadiif ahayn, waxa weeyaan waxba ma tarin. Haddii aad biyaha nadiifiso oo weel nadiif ah aad ku shubto, laakiinse haddana weelka aad darasaa uu iskaga yahay, taasna waxa weeyaan waxay noo sheegaysaa inaanad waxba tarin ama nadiifintaadii inaanay waxba ka jirin.
way habka labaad ee nadiifinta biyaha ama habka labaad ee biyaha wasakhoobay loo nadiifin karo waxa la yiraahdaa habka chlorinationka chlorination method chlorination method waxa weeye means adding chlorine to drinking water waa in lagu daro chlorine lagu daro biyaha la cabayo marka waxa la yiraahdaa habka chlorine ku darista okay habka kan waxa la yiri maadada la yiraahdo chlorine ayaa lagu darayaa biyaha maadadaas waxay dishaa wixii jeer misa particularly the bacteria that contain in the water gaar ahaan bacteriyada ku jirta biyaha waa chlorination it's a chemical treatment chlorination waa qeexina chlorination waa maxay chlorination chlorination chlorine ku daristo ama chlorine ku nadiifinto is a chemical treatment okay waa biyaha oo si chemical loo nadiifiyo waa yahay with chlorine oo lagu daray maadada la yiraahdo chlorine to make it slogger to go safe for drinking koko habon abitanka akas hadii la weydiiyo arday oo la yiraahdo chlorination what's mean by chlorination chlorination is a chemical treatment of water with chlorine to make it safe for drinking chlorination waxa weeyaan waa hab kimikaad oo biyaha loo daweynayo oo lagu darayo chlorine si looga dhigo kuwo badqaba oo ku habboon cabitaanka way chlorine hadda maxay sameynaysaa chlorine kills chlorine waxay dilaysaa the bacteria wixii bacteria ah okay in the drinking water ee ku jirta biyaha la cabayo large towns magaalooyinka waaweyn use this method waxay isticmaalaan habkan for purifying bottled water si loogu nadiifiyo biyaha qasabadaha to homes ee soo gaadhiya guryaha aynu ku nool nahay way habkaasuna arday wax weeyaan waa habka labaad oo la yiraahdo chlorinationka waxaynu galaynaa habka saddexaad oo la yiraahdo filtration habkan waxtarkiisu aad uma badna sababta oo ah habkan laguma dagaalami karo jeermiska laakiin waxaa lagula dagaalami karaa uun particles that contain or that particles that may be present in the water wixii xashiishaa biyaha ku jira ayuu habkani reebaa laakiin bakteeriyada iyo wixii kale jeermisa habkani waxba kama tari karo way small dirt particles okay wasakhda yaryar ama qurubada yaryar ee hubaha ama xashiishka ah can be removed by filtration biyaha waxaa lagaga saari karaa filtration habka la yiraahdo ama habka miiritaanka by small dirt particles can be removed okay by filtration okay wixii wasakh ee yar yar ama xashiishka ee biyaha la socda waxaa lagaga saari karaa habkan la yiraahdo filtration ka water can be filtered biyaha waxaa lagu nadiifiyaa through a layer of sand okay lakab ciida ama bataax ciida nadiifta ah biyaha waa lagu miiraa or other materials ama walxo kale okay which remove kuwaas oo ka saaraya suspended particles wixii hubaa ee dhexyaacaya large towns magaalooyinka waaweyn use filtration waxaa lagu isticmaalaa filtrationka in combination with chlorination kadibna waxaa lagu sii daraa chlorine to purify water si loo nadiifiyo biyaha marka magaalooyinka waaweyn waxaa la isticmaalaa filtration habka la yiraa filtrationka in combination oo lagu daray with chlorination waa labadii habo wada socda filtrationka iyo habkii hore aynu u sheegnay chlorinationka ahaa labada habo la isku daray ayaa magaalooyinka waaweyn loo isticmaalaa si loogu nadiifiyo biyaha loogu talay cabitaanka this diagram chan tusahan hoos nooga muuqda sheegaysa waxa muujinayaa how filtration and chlorination system is sida labada hab ee chlorine ku darista iyo miiristu are used to isticmaalo to purify to supply safe water si loo soo gaarsiiyo biyo badqaba to homes guryaha from a water source iyagoo ka imanaya ilaha biyaha such as a river si webiyada sawirkan ardayda si fiican aynu u eegno chaansahaas wuxuu inoo muujinayaa hababka biyaha loo nadiifiyo waa laba habo muhiim ah oo biyaha loogu nadiifiyo magaalooyinka waaweyn waaye habka halkan ugu horeeya waxa weeyaan waxay nooga muuqdaa source of water ilaha biyaha la isticmaalayo waa river or other source waxay noqonaysaa webi ama il kale oo biyood bay noqon kartaa marka biyihii marka dhamkan ugu horeeya ayaa ka soo qaadaya riverka waa the first dam station waa dam stationka ugu horeeya biyihii baa dhamkiiba biyihii soo qaadaya
وحكيني يا مكا بمكي وحكوا طورة ريزيرف يا كيد كيف كسا كيد كطورة كيد كيبيا كيد كيبيا هنا وحكا سا قاضي أنا ذا بام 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 كلا بعد ما كسا قاضي أو ستيشن تو يا بام ستيشن تو أوكي بام ستيشن تو بيو كسا طورة يا فلتر بيت هل كيبيا لقو ميري ماشاس أردي شبكة وحويان وحي نغم مغضا إيري داس وحويان وحلا فلتر بيت وهل كيبيا لقو ميري فلتر ثروي ثان or gravel to remove it to remove dirty wixii wasakha halka laga reebaya wixii wasakha markay ka hadaan chamberka the next chamber and by adding chlorine waxa lagu daraya chlorine tea and then the chlorinated water okay is safe to supply homes marka bihi waxa iyagu nadiifa ayay soo gaariyaan meelhi lagu isticmaaliyay wa houses and this is consumption area halkan waxa weeyaan waa halkii biyaha lagu isticmaalayay marka imisa chamber bay biyo soo mareen biyahan wabiga laga soo qaaday waxa laga yaabaa arday in aanay ahayn biyo nadiif ah okay oo wax wasakh in la socdaan baa laga yaabaa marka wixii dirtis ahaa ama wixii xashiish ahaa waxa reebaya filter bedka wixii germs ahaa biyaha la socdiina waxa dilaya habkan kale ee chlorination ka ayaa dilaya waa chlorination plant waa halkan waxa weeyaan warshadii chlorine ku darista marka halka la marayo halkana waxa weeye waa main isku waxa weeye house ki maleey lagu isticmaalay weeye marka sawirkaas arday wuxuu noo muujinaya een wa method of purifying water and for towns wa habka biyaha lagu nadiifinayo ama biyaha gaaraya biyaha lagu talagalay inay gaaraan magaalooyinka habka loo nadiifinayo weeye way een ashirkan tan aad ay ku gudbin ashirkan waxaanu kaga soo hadalay saddex qodob baynu kaga soo hadalay een saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee biyaha loo nadiifiyo waxay kala yihiin habka koowaad waxaynu ku tilmaamnay boiling ee habka labaadna waxaynu ku tilmaamnay chlorination habka saddexaadna waxa weeyaan waa filtration waa filtration kii chlorination ku badanaa way wada socdaan okay boiling ku wuxuu suuragal ka yahay guriyaha oo kaliya sababtoo ah biyaha la karkarin kara waa biyo aad u yar baa la karkarin kara ee habka labaad oo la yiraahdo ee chlorination ka iyo filtration ka waxa loogu isticmaalaya waxa loo isticmaalaya in biyaha lagu nadiifiyo magaalooyinka waaweyn waay een casharkeena labaad arday waxa weeyaan casharkeena labaad wuxuu ka hadlayaa types of water noocyada biyaha okay there are two types of water biyuhu laba nooc bay u kala baxaan arday labada nooc ee biyuhu kala baxayaan waxa la kala yiraahdaa soft water biyo jilicsan ama biyo fudud and hard water iyo biyaha adag biyo labadan nooc ee bilayn dhageystaarteen hadii la leeyahay video la yiraahdo name the two types of water waxa hadalaynaa the two main types of water are soft water and hard water waxa weeyaan waa biyo fudud ama biyo jilicsan iyo biyo adag way maxay kala yihiin hadaba labadan nooc ee biyuhu okay water biyaha which has least impurities ay ku yaryihiin waxyaabaha ku jiraaga ah ama waxyaabaha ku jira ay ku yaryihiin produces more lather with soap waxay soo saaraan xumbo badan marka biyaha lagu daro such water is called soft water biyaha noocaas ah waxaa la yiraahdaa waa biyo jilicsan baa la yiraahdaa ama biyo fudud why water with more impurities biyaha ay ku badan yihiin waxyaabaha ku jira produces less lather iyaguna waxay soo saaraan leath lather and xumbo yar bay soo saaraan marka lagu daro saabuunta and such water is called hard water biyaha noocaan wax la yiraahdaa waa biyo adag anku cili yardee maxay ku kala duwan yihiin labada nooc ee biyuhu waxaynu nidhi hard water ku waxa weeyaan marka la yiraahdo hard water waa maxay hard water arday waxaan oranaynaa waa water with more impurities waxa weeyaan waa water which has less impurities waxaan u jeedaa soft water ka inoo horeeya sax soft water waa maxay marka la inagu dhahdo arday waxaan oranaynaa soft water is the water with less impurities soft water is the water with less impurities hadii la yiraahdo how can you test that water is soft or hard and how can you test the soft water by adding soap okay and it produces more lather waxay soo saar marka saabuunta lagu daro waxay soo daayaan xumbo badan bay soo daayaan kuwaasi waa kuwe waa soft water kiwe waay hard water kuna waa cagsiga
Okay, and water بيها with more impurities أي كوب بدن تهاي وحباب معدن تعامة وحباب جراجة أي كوب جراجة كوب بدن يهين produces less leather حمض بدن مصاص صاران يجونا on such water is called hard water. مركا مركا عردي اللي نبي what's hard water or refined hard water وحاي رأينا first symbol و water with more impurities water with more impurities water with more impurities. انت سكرين وقحتان كو جوابنا testing هذه اللي نبي ديالا وحنا رأينا it produces least leather with soap. Okay, waxay soo saaraan xumbo yar marka saabuunta lagu milo ama saabuun hadii lagu daro. Way labada nooc ee biyaha waxaa la kala dhaartay hard water iyo soft water. Okay, soft water waxa weeyaan water with less impurities, hard water kuna waxa weeyaan water with more impurities. Testing koguna waxa weeyaan labadaba by adding soap. Okay, soft water produces more leather with soap. Okay, while hard water produces more less leather with soap. Halka biyaha adagana ay soo saarayaan xumbo yar. Way casharkeena arday maanta halkaas uu noogu joogaya waxay noogu xigi doonaa hadii Allah hadii Ilaahay noo ogolaado. Exercise ka exercise 3. Laba exercise hore noo uga soo shaqeynay. Exercise ka saddexaad baynu ku xigsiinaynaa. Exercise ka saddexaad waa exercise ka ugu dambeeya chapter-ka. Chapter-kina arday halkaas ku dhamaanaya. Marka leeliska halka ay nooga muuqdaan arday aynu ka soo shaqeynaynaa waxba sharaxaad badan uma baahna. Leeliskaas aan doonayna inaad ka shaqeysiin haddii Ilaahay idhaahdo wuxuu ka koobayaa shan su'aalood. Shantaas su'aalood ayaad ka soo shaqeyn doontiin. Wuxuu ku yaalaa buga boqol iyo koob iyo toban. Leeliskaas aad ka shaqeyn doontiin arday intaynu isugu iman doono deriskanka ku xiga waa macalin Saad Cabdulla Haybe oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.